شداد شاعل يقوق بنتيو قلبي قاد دبتي كل حنو شهيه يوقى شداد شاعل يقوق بنتيو قلبي قاد دبتي دبتي كل حنو شهيه Shada alla darin ka habar sanayid aya diga ida qajise ka shada alla darin ka habar dhamaantii inta halka naga daawanaysiin taanka la joogta waan idin mahad celinayna maanta aad geysay waxa ku soo dhawaynayna hooygii iyo hooyadii fanka ee lamaanaha iyo qoyska qarniga walaalkeen farxaan yare iyo walaashin rasmi rais ayuu naga soo socdaalay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi oo halkaas ay fadhiisan u ahayd imika halkan bay fadhiisan ka dhiganayaan salaadu imikun bay xidhan tahay way na weydo way sa qabtaa marka waxaan ku soo wareejin doonaa fanaaniinta Samsam Sharaf baa joogta iyadaa macal wariyaa macal fanaana markaa Samsam Sharaf baa fanaaniintan inoogu soo dhawayn doonta way jooga fanaaniinta Brooklyn joogta Saalax Carab Samsam Sharaf Hibaaq Gobaad Cali Saki Cabdi Jabaar Cali iyo fanaaniin fara badan baan arkay Faadum Riyad baa idin la joogta marka salaadu way xiran tahay na tahdiiqs baa sidoo joogaa fanaankii saameynta lahaa Samsam Sharaf baa ku soo dhawaynaya wixii fanaaniin saani hadhow tolo u caban xataa waxayna la joogay igana aan u mahad celinaya aktarada iyo filimantii jacaylka jilayaash maadaama la maali jacaylku imanayo si marka loo eegana weligaa halkan ma soo istaagno fanaan maan hadlo sababtuna waxay tahay waana lamaane waana dad dhinac kale marka fanaaniinta laga yimaado annagay nala soo gelayana waa dad youtuber ah laba liisan bay sitaan marka youtuberada dhan arkay soo joogan waxa ka soo doon abwaankii qarniga ami soo doon abwaankii jacayl abwaankii jacayl ma dami la mar jacayl alaysan isagu ma joogisa ami soo doon oo ino jooga waxa jooga kooxdi filimanta ee saameynta lahayd Hope Films waxa jooga dayax show waxa jooga halabur cawl bilay iyo tiimkiisii la kishoo ba jooga youtuberadina wadan yahay hargeysa oo dhan ba jooga oo tiimkii youtuberada hargeysa way jooga dhamaantii waayaha fanka jooga marka dhamaantii shayga jooga ee tilmaan ba jooga kale ka baraagid iyo xalada adag marka dhamaantii waxay si fiican u soo dhaweeyna maanta rasmi rais iyo farxaan yare oo aan cadceedda inta laga nuugay Cali Saki official ba jooga Cali Saki ku calaali jooga youtuber marka maanta dadka strada tiriya dadka halka jooga dadka halka jooga isla maanta oran tiriya ma tirin karayno Adnan ba jooga actor ka actorada Samsam Sharaf baan ku soo dhaweynaya wixii youtubers iyo wixii fanaaniina iyada cadaaladu sameyn doonto ku soo dhaweyn doonta anigu aad baan idinku mahadcelin lahaa mar kale iyo mar saddexaad ba hargeysa ku soo dhawaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuu aad baan uga mahadcelinayaa dadweynaha sharafta leh youtuber actoro iyo weliba fanaaniin oo goobtan ku sugan abwaanaan ka maqnayn maxay waxaan leeyahay ku soo dhawaada sida quruxda badan damirka badan eed u sugeyseen walaalihiina fanka lamaanaha qarniga rasmi rais iyo weliba farxaan yare oo aan inagu halkaa u taagnay inaan iswadoogin xilligeenu dhimidnay iyago u sheegmayna way niyad jabayaane waxaan leeyahay ku soo dhawaada dad ina jecel dalkiinii oo inii xisay in badan ni sugayay welcome back baan leenahay ma tiin dad martiyo la leeyahay kusoo dhawo laakiin welcome back baan leenahay soo noqosho wanaagsan ee lamaanaha qarniga ee ku dayashada mudan aad baan ii soo dhaweynayna rasmi rais sidee kula muuqataa shucuurtaa Samsuma baa ku salaamaday waxa tahay walaashay aan jeclahay waana ku faraxsanahay inaan ku arko adoo maanta wariye arinacna fanaanadka ah dhinacna jilaalka ah marka labaad waxaan salaamayaa shicibka wada quruxda badan oon kala reebayn hadday noqoto fanaaniin youtuber jilaayaal abwaaniin ol idinkana waan salaamayaa waqtika imaateenna waan ogahay inaad saacadiina nana garanayn laakiin jira kaliya inta saacad labada maxaa lagu dhaa laba saac inta sideedi ha ani laba saac waa aqaanaa oo subaxnimo inaa imaateenna waan ogahay waan iniga raali gelinaa laakiin intaas waxaa waxaad noo sugeyseen walaaladiin aad jeceshiin aad tagneedeen waan idinka mahad celinaa insha allah waan wada shaqeyn doonaa magaalada ee hargeysa ahaydna marti kamii waa ogahay waan soo degay sax kenya waxay ahayd dul leen gaalo oo dhul
ugaala ilayn Soomaali ma lahan laakiin Soomaaliland waa wadankaygi waan jeclahay inaan imaado maanta anoo gabadhiina inaan imaado ku faraxsanahay ma sha Allah ma sha Allah een buug wey ma kulli soo qaadanayaan waxa ka time kan ka baran doona een aad baad u mahadsantahay anaa loo qadanay ka baxdo een farxaan yare een welcome back adigu ma sha Allah horta argiisa anu kulaydi marti kumay I know dumashini baa inii marti inkastoo diidayada xataa martinimada marti ma hayo welcome back baan leenahay laakiin adiga mid baan kaaga mahad celinay adoo maro baa tagto rasmi raiska noo kacay marka waxaan ku leenahay niman yaalbaa tahay thank you walaal soo sharaf aad u maasan tahay dhamaan ma taabta farxad idin soo koobi karo saad waqtiga u geliseen muddo badan noo sugeeyseen ma sha Allah fanaanna dadada youtuberada dad shicibkayga tahay ma sha Allah aad baan ii jecelnahay dhamaan naga isku duuban aadna waan iga mahadcelinaya Allah haydi sharafo dhamaantiin een runtii een mid baan soo dhawayn jirnaa ba fanaana ba fanaanad waxaan ku faraxsanahay inaan lamaan soo dhawaynno waliba anaga tirsan anaga anaga waa noo farxad gooni iyo waa maalin astaan noo ah waxaan ku leenahay soo dhawaada welcome back aad baan idin salaamayaa horta waxaan salaamayaa markii hore maanaha qarniga walaalkii farxaan dimashadii horta ma oran karayo walaalkii rasmiis waxaan leeyahay hargeysa ku soo dhawaaday shacabkayga jecelalka idin taagan aadna waxaan ugu faraxsanahay inoo nabad inaan is aragno masha Allah dhamaantiin way idin mahadcelin maantan hadal soo dhamaynay imiga waxaan leeyahay soo dhawaado mar labaad iyo mar saddexaad ba okay dhamaantiin hargeysa ku dhaqma idiga yaa aamiin aamiin laba laba noo keena bismillaah runtii hadal waa la dhameeyay waxaan leeyahay in soo dhawaada walaashay rasmi rais iyo xaajiga waxaan leeyahay ku soo dhawaada waxaan ka baqaynaa tahay inaad garan weydaani waa Faadumo Riyaad weeyaan ilkacad soo dhawaada ilkahaygu way sabab maanta ka badin laadayo ilkibaas ka mar horta marka ugu horeysa aad baan ugu faraxsanahay waa markii ugu horeysay aan fanaan soo dhawayntiisa ka hadlo waan imaada laakiin kama hadlo walaalkay farxaan yare anagu si gaar ah aad iyo aad laba qof aad isku dhowaanahay farxaan yare rasmi rais dumashada waxaan leenahay soo dhawow saacaddii baan ku dooqnaanagay aamino lixdii subaxnimo ayaanu diyaar ahayn anagu walaal madaarkaba waxa dadku ugu soo horreeyay baan ka midah ma dadda dhoofay xamar tagay xitalnay marka waan ku faraxsanahay hooyigii fanka hargeysa lamaanihii qarniga lamaanaha fanka soomaalida maashaalla soo dhawaada aamin sabadon baan jecelahay maadaama uu yahay abwaanka inagala jooga abwaaninta inuu labadii seere iyo hadal soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim horta aan maanta daafada baan ku hadlayaa aad iyo aad kii jacaylka kii jacaylka kii fanka kii fanka youtube-ka iyo abuurka haye horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa walaalkay farxaan haye iyo dumashiday rasmi rais horta farxaan ma leeyahay rabtaa habeen dhawayd wada hadlino waxaan ku yiri halkan adigoo kaliya yaad waan sheegay aad iyo aad dadno waxaan inoo soo uliba noo soo dejiyay maasha Allah waan niman yaal niman yaal soo dhawaadan leeyahay rasmina waxaan leeyahay magaaladaadii baa timiday hargeysa waa hooygii fanka waxa weeyaan walaalo waxaan rajaynayaa inaynu insha Allah intaa iyo inka badanba aynu wada shaqayn si yeelano oo aynu si rasmi ah wada shaqayno waxa kaloon halkan iyagana ogeysiin lahaa waxa iyaguna fariin ii soo dhiibay waqal studio khadar oo isagu yara xamuusaniyay oo saawima kari waayey yafa media oo aminu la soo hadlay labadaba habliyi waxaan idinka sidaa soo dhaweyn ee soo dhawaada waan idin leeyahay barwaaqa soo dhawaada kuna markaaga bismillaahir raxmaan raxiim horta maanta waa ilaahay baa mahadis kale waxaan sugnaba adeey ay noo imaadeen lamaanihii aan sugannay sidigeen inaad badha saaxiibkay walaashay rumaantii waan ku faraxsanahay in maanta arkay xaajigeedaba waxaan leeyahay soo dhawaada dalkiinni soo dhawaada hooyga fanka waxaa joogtaan dhowkiinni insha allah waxaan rajeynaya waqti qurux badan inaan wada qaadano barwaaqa u dhib barwaaqa qalanja soo dhow simsimey waan dhowahay waxaan soo dhaweynayaa walaashay rasmi rais seedigii baan laydi dumaashidii baad laydeen walaal waaray rasmi seedigii baan soo dhaweynayaa farxaan yare welcome to Hargeysa magaaladu waa magaaladiinii kal iyo laabo baashaalabaad leeyahay madaxaad noo saaran tihiin saako dhan waxaan halkan u taagnay soo dhaweynta lamaanaha qarniga fanaaniinta youtuberiska
وقفوا اللي بدينا وكنتي ككلالة يا سفلا يو دري لو كلالة يو لو ذا هرا اللي جو ذا تاجنا مركا إن شاء الله نجح حق يوتيوبر هم بنكسر دويننا مركا حلنا كسر دوا ذا رسم رئيس تهرو حيوتي ومرك جور ثاني معدة إن شاء الله من نقد نتو مرك جور رئيسي أم مرك وجود بيسي أو أي تماطو ما حلنا إن شاء الله نقصان نقنقه مريها مرك هلا رحمة رحيم حسود دوين نمانتا الله كفر حيرة يولاش رسم رئيس والله إني سود وهذا وحاسو ضدي وحاسو شعبي وكذا شبيه وحاسو فناني and فرحان وحلا إني سكنا سو نقشه ونعكسن ولا شيء نو حلا إني سودي إيش أكتر ماذا أسوي بعدين يوسف الرضا فناني أنت بريجش هل قف سلا سودي ميشي رام هل قف سلا سودي ميشي بركات يا ترد وين ما قال ما أنا خير أساسا كسي يارو ولا شاء الله وحلا يا ولا شيء رسمي يا ولا كيف فرحان حلا يا كسر هذا مجال أركيسة أنا قومي كمان نفزنا إلا ما أنت ده ليه مثلا مغسي ما تدع موسى حنا مركات أنا عارفني واحد يرشيني أنا نقول مري قد بيسار كسر هذا كسر هذا اللي مجال أركيسة وين ساكا ما شاء الله دور ما ينقطع سبع ليتي ساكا دي ما بقى فلان بويس خرنيجا ما شاء الله واو بويس كده شمبران وحاسو ده عارف سوق غرفة بدل ديكي اللي تاجناي على نقول كنت هرجيسا وعلى كده سوق نوصل نغير حسن وين الدمشي أشبر الدمشي سوقين عندي حاجة ولا لا والله تبغى بحر أيوة ديار سوقي ولا كريم الله كلكم